السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كيني تحرها كبر حسابت أونلاين ملكست يجوركست أتشوكتو إن عشرة إن هو عشرة تحرها أو ما ها عشرة كريس طوبن ما هو عشرة سكوفي حاجة إن مرك عشرة كان عشرة كله ريح وحين كقالناي differentiation in kinematics بين كقالناي it was application بوها كلمة كان دكان أنا هو application سوون أنت دم زودين ولا application بعد ما كان دريف كلمة application of maximum and minimum. Maximum and minimum waxa loo isticmaalaa maxaan dhahay for maximization and minimization baa loo isticmaalaa iyo meenaka labada warshaduhu markay doonayaan wax soo saaraan maximum product mahsuulka ugu badan ay soo saari karaan iyo minimum cost kharashaadka ugu fara badan ay gelin karaan maximum maxaan dhahay employment shaqaalaha ugu badan macaashka ugu badan uu soo saarayo ama shaqaalaha ugu badan income ugu badan uu soo saarayo shaqaalaha ugu cost ka yar leh يعني ما هو وين applications أدبو بدي، مركب بروح كسوق على لابط وصارى، لابط وصارى كسوق على هنا، وشو ده مركب material كسوق صارى سو، material كيبا وليس قصة، مركب نعيد يسو محل هذا large كيهيم بقى مركب نعيد يسو medium كيهيم بقى large قصة مركب باكيج كسمانة أي ليس قصة نقول هي، بعد تصارى شيء، تصارى اللي في صناعة نصارى سوق على إنه effect ليها X employees، ورشد بشقات ترى ده أن الجرين هاي سطح. And makes a profit of dollar per week. How could dollar per week? What is my week? You have so some dollar, so on, and come dollar week, lift dollar and half a dollar week, lift dollar per week, so on, rate we. Rate is so sorry. What about dollar per week? We have another the relationship between the profit and number of employees is expressed in the formula. It's like Tesla in the sea. select هسه واحد كي يسكو حريصا شقاها هي معاش كي صو صارسو هالضرد وكيرا في كري select إنه يسلك الجبراء يسلو سمي ده واحد فكشن يسبل سمين يا point سبل سو قالني يا واحد مش قابل سمين دي محن هذا معن فريب محن سن استيد من هذا قال كده بات فريب لو بدري تاس مكان أنا ما خصيصو إنه الشقالي مكان قابل أم بان ممشي نوتها فكر فكشن كي يسكو حري لبدو دواك ها وفكشن كي مقرن ساي إن isku xiray shaqaalaha iyo macaashka x square dividend variable and dividend variable ki shaqaalaha u taanta marka and b no profit ki waa dividend variable ki profit ki marka wuxuu ku xiran yahay kulba shaqaalaha la qaato oo function waa function of x sawlo socod where x is the number of employees x waa tirada shaqaalaha find maximum profit waxaan soo saari doonaa shaqaalaha ugu badan macaashka ugu badan soo saari إيه رأيك صباحنا؟ إن نص قال maximum and minimum ممكن حصول صنارة solution بين ولا إن شاء الله وحصول قال أنا function ك b of x لا equal minus 2x cubic plus 6 لان o plus 1000 درفت فين صار هنا مك كان واحد ما function كي درفت فين صار مرجين فش ما يلا إنه صباحي 3 times لا محن لا درك هو 6 ملك جوي واتو x جبر هي 1 1 times plus 600 و 600 بقول هو كونستان 1 times 600 و 600 1 كيلو مبنى كويني x بقول 0 و 1 كم كينا و كونستان هو نقطة 0 بنقطة سأين هذا بان x تو هلو نحن سوا برهن stationary point is maximum profit كم خلاص هو صار لي maximum محل هذا يعني بروس كم خلاص صار لي هو 0 محل بي برايم ب 0 b prime is equal to 0 هذا معنى كم بدلنا مركا 0 is equal to 6x square plus 600 plus 600 plus minus by not time or the 3 times minus 2 and minus 6 that's for minus مركا هذا محنا صغيرنا بقول كي نغا سوري ان لحظة بقول نغا سوري تي مركا نساو قرنت هاي quadratic equation كي A دي يا C دي بمشي تشوف B ده ماشي كم مقام هذي B المقام تي C دي بس سوري تشيني مركا بقول ليش بقول محمد هذا بقول نقول يا equal minus 6 x square حقا واحد نقيم لنا minus 6 حقا واحد نقيم لنا minus 6 ما هي نوصل بحي لبعض ممكن نسوق أي منه بقول بلا صبر نوصل بحي x تو واحد نولك تاي بقول square x square واحد نولك تاي بقول بين نولك x تكيل هذا محل لك تاي square root of بقول x تكيل تام بين نولك marka square root ka boqol ka laga saaro ee toban noqonaya balaas hormoons dadan oranana balaas keen u baahanay waxa x xalaynta
أجس واحد لقته محي ثمانين ولقته هذا واحد صو صار هنا مركين أجس ثلاث صو بحهم وين أنا صو بحشين صو ماده إمك فكشن برفت كيما صو صار ومحنا هذي سنة بيو فجس إيكوال ماينس تو أجس كيوبيك ماينس تو أجس كيوبيك بلاسيك سندرن أو أجس بلاس 1000 هل كأي أجس توتال 10 بندقنا مركان و b of 10 is equal to minus 2 times 10 cubic plus 600 times 10 plus 1000 waxay noo soo baxay markaa halka kan isticmaalo b of 10 is equal to minus and 10 sadex jeer isku dhufta waa kun kun minus 2 dhufta minus 2000 هذا ما حتى الآن ليحكون بلاس وينتوز لماذا بلاس كيس كتنيا b of 10 is equal to لماذا اسمك كيس كتنيا تضوكو تضوكو نلوكو كجوي b of 10 محي نوصل بحدي شنكو ماكسيمم برف المك وماكسيمم برف سأجن صوت المرحلة فشن صوت المرة واحد يعني ورشد بقى شقالة شقالة سيسي شقالة سوى حيسو سارين ويجي لعب حيسو سارين دولار فكشن كله ما يوضي سوى حرينا ولا ينسي واحد يعني ويدي محي ماكسيمم بروفيت بالي ويدي محي يرينا ما خلا فكشن كده سوى قارنة دريفت في كينو سارنا ومحن دريفت كوا سارنا ما حيسو سارنا ماكسيمم بروفيت هل كي قصر هسي بيج فيلو جوا سوى سارنا لأنه محن نقول مركا بي برام فكشن ثم بينو سوى بحلي waxaan nidi markay differentiation ga joognay marka maximum value la soo saaray geen ma meshi maximum kay wuxuu sareeyo big value drift gradient ku 0 weey marka waxaan nidi marka b prime of x by no leg 0 0 ween ku bedelanay x by no soo baxday 100 ween x 10 by no soo baxday hadaba 10 kan x soo baxay waxa 10 shaqala weey 10 shaqala markii ugu sareeysey waxa la qaatay 10 shaqala shaqalihii ugu sareeyay hadaba maxay soo saarayaan 10 kan shaqala maxay lacag soo saarayaan شنكو بي سو صاري شنطنكو وامحا ومعاش كي بسرهي معاش بسرهي سو صاري طبان شقالة سو صاري مركز شركة دو اي طبان شقالة شقالة يسيسو معاش كي اقوب بدن اي سو صار سوا محا وشنكو ورقا هاد الالي ورادي وحلا غيابا هادي طبانك لغا بديو انو معاش كي انتنك يرا شقالة وحلا غيابا هادي طبانك لغا ما بيابا ودي وحا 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 سيدا يسحفا كتا وحاوي هادي شقالة هم قرانا سيد طبان لغا يراي معاش كي انتنك يرا وهذا هو ماكسيموم كي marka waxaan sameeyaa marka an tasgareyno xisidayna waxa waxaan soo dhiganay b prime of x waxaan leenay xisidayna waxaan ku raarnay minus 6 x square plus 20 maxay ku tasgareynaa waxaan ku tasgareynaa bal point kani waa maxay waa marka 10 shaqaale ay 5 soo saaraan inuu maximum yahay iyo minimum inta tasgareyn karaan maxay noqonayna marka 10 kan ku bedelayn waa b of my 10 iyo waxaan second drift kan saarnaa inta tartan ku second derivative of sarina wa mahay wa minus 12 x second derivative ka hadduu noo soo baxo minus maxaan u dhigay markaa halka waxaan aranaya wa minus 12 second derivative of y second derivative of x wa minus 12 x hadana function keenno raac wa b second derivative of b of x equal minus 12 times minus 10 minus 10 x tan baa noo soo baxay minus 12 tan ku dhuftade wa minus 120 minus 120 0 bu ka yariya hadii marka uu 0 ka yaraado maxay noqon jiray waa maximum bay noqon jiray sadrad point kan waa maxay point kan waa maximum oo marka nambarayn qoraynaa maanta waxa ino haysan exactly value spin haysan waxa raayna 10 shaqaala marka la dirsado waxay soo saareen 5 waa maximum value waa macaashka ugu badnaa ee shirkadu soo saareysay oo yahay marka kaas marka maxaan ilaadin waa kaas een su'aashaynan kale inoo xigta ayana su'aashaynan kale inoo xigta example kaan ku haysano example 17 ka yana ila eeg waa application of maximum and minimum iyadoo laakiin waxa xusaysay shaybiski waxa xusaysay oo qofku markuu beers qodanayo wuxuu soo saari karaa maximum hectare risk ee isticmaalayo iyo shaqaalaha ugu badan ee isticmaalaya shaqaalaha ugu badan isticmaalaya iyo macaashka ugu badan ee maxaa barodhaga ugu badan ee soo saaraya ayuu isticmaali karaa hadda waxa kan waxa la leeyahay ee bogus halfin a square base bogus ba base wuxuu yahay square square kana ma hay afar dhinacba is leg an open top
دوشاوي كفرنت is to contain waxa ku jiri kara 480 cubic feet bay qaadasa marka ayaa ku jira maxaa la volume ka qaadasa what should its dimensions will cost the least and shabagaska and subhanallah and sajibka ila masaxarada yar ee biiskeegu square ka yahay ee dusha ka furan ee qaadasa 480 cubic feet qaadaysa muxuu noqonayaa dhinacyada ugu yar maximum ka dhinacyada ugu yar ee la isticmaali karo marka la doonayo soo saaro saahan package ba loo isticmaalayaa madanayadu madanayadu marka sigsiga 3 ka dhignaa maximum and least cost ka shirkada ku kacaya ama marka inuu 2 iyo 3 ka dhigno ayuu ayuu cost ka ugu yareeyay inuu ku kacaya dhinacyada dhinacyadan ayuu maamulay haddii dhinacyada dheereeyno halka ay been cost ku bato haddii dhinacyada yareeyno inuu cost ku bato laga yaabo haddii million qaadanayo inuu cost ku yareeyo laga yaabo waxa badan ay saameynayaan haddaba bal inaga waxa laga doonay marka hore inaan fahanno shaxanka waxaan uga soo saarayna maximization of area baynu baana area da maximization ka kasho marka area da marka ka soo saarayna en halkan waa maxay marka wasad jibka waa jibaarin basic bal hadda waxaad ka soo qaadaa fasalkaaga yar haduu afarta dhinac ee ho basic isleeyeen dadna dhararkeena waxaan qaadanayna height labadan yacni way isleeyeen marka dhinac aad dhinac baa laga sawiro dhinac in baa muuqata inta kale arkay ku qasoon tahay haysoolin labadan maxay isku leekan way dhinac ma qarsoon marka aad base ka soo qaadano barada waxaad ka fikirtaa qolkaaga yar afar inta dhinacda isleeyeen seen oleyn dhararka kuna u yahay waa qolkaagu wuxuu ka koobnaanaya lix qabcadood buu ka koobanaya lixdi qabcadood taas salaana maqan dibadna hadda inuu sinraana area base ka la soo saaro area base ka maxay noolaagta marka erida base waxay noo lagtahay waa x iyo x labadii dhinac isku kala kale waa x square plus erida qabcada taagan soo saar maxay noqonaysaa base ki waa x dhararkiina maxay dhararkiina waa height waa rectangle x waa plus ta kale ee ka soo horjeeda ee kan ka soo horjeeda yina waa isla yina base kiina waa x height kiina ma noqonaya waa ibn noqonaya laba dhinac iska soo horjeedeen waxayna labada kale iska soo horjeeda base kiina waan hayna ku fadhi labada kale iska soo horjeedana iyagana waa maxay base ki waa x height kina waa y yana waa x waa kala waxay waa x waa area di base ka waan haysana ko area di maxaan la daa qabcada ka soo dhinaca aan haysana area di qabcada kale ka soo jeedana waan haysana area di labada dhinac dhinaca sawirtu saaray inay xigtay dhinaca dambe back side ka iyo front side ka labadooduna waa isku mid yagoon kana waa labadii dhinac wey side ka left ga iyo side ka mid kana waa base ki kow laba saddex afar shan ta area haysana ka dushuna uu maqan yahay oo maxaa laynay bogos half in a square base and open top balini waxa ka furan tahay maxay dusha maxaa soo bartay marka hadii cube yorku dusha ka furan yahay deeshan dhinac ba la soo shan rectangle ba la yiraahdo la soo geysanay hadaba intaas oo dhan isku soo tagaa maxay area du maxay noo leegtahay x square halkan waa 4x y marka 4x y wa afar dhinac oo islaagmin oo afar dhinac oo islaag afar dhinac ee loo islaagtay weeyaan waa 4x y this equation 1 hadan maxaa information hadaba heli karnaa waxaan information heli karnaa baasha waxa qaaday sabaleeynaa 480 the volume muxuu leeyahay volume waxa lagu heli jiray volume waxa lagu heli jiray base area oo base area waa maxay base area waa x square height kana maxay waa y oo maxaa lagu heli jiray in maxaa la dhahay volume ku cube york waxa lagu heli jiray lwh h y no y halka h y no d aqoodo w wa x h na wa x oo loo saas leh kaan yani x iyo x isku dhufay x square dibadna waxaad ku dhufatay maxaa la dhahay base halka waxa noo soo baxay x square times y volume waa ka waxaan leenaa volume ku xulay yahay x square y this equation 3 will you follow kama hayna isana boqol iyo sideed baan haysanaa equation 2 markay noqon equation 3 la wakan iskuma saxan waan hadaba maxay noo baahanahay san kan drift ka u saarno laba doorsamo ay nagu jira x iyo y bay nagu jira x iyo y laba doorsamo meel ku jira sida drift loo saarana inuu ku wali miidan gaad maxay yeelan hadaba marka y daasan mesh ka saarayna say y loo saaraya selectna soo qaadanayna waydan subject formula ka dhiganayna waxaan aragnaa 108 equal x square y marka inuu weeyo baan maxaan sameynaa xagga x square baan qaybinaa xagga x square baynu u qaybinaa sa inuu y u helo maxay
Why? And labada isugu qaybiya way maxay noo leekaa markaa dabay marka ka waxay noo soo baxay way waxay noo leekaatay y equal 48 loo qaybiyay x square this equation 3 way qiimay u haysanaa isleegtiina koowaad baan soo qaadanayna hadaba isleegta koowaad waxaan leenahay waa x square plus 4x y halka way maxaan dhignaa halka wayda waxaan dhignaa 48 oo loo qaybiyay x square intaas sheekh maxay noo leekaatay horta x square baan ka noo taalo hadaan si fiican u muujiyay x square baan ka noo taalo x halka taali x halka taalo isla baxayna xagga maxay noo horay x intana 4 kiba ku dhacay wax soo baxay x square plus 4 times 8 waa 32 4 times 1 waa 4 divided by x then waxaan raayna eriyadeena waxay noo leegtahay x square plus 4 32 inaan inta drift ka saarnay buu baahna x ta hooseeya noqotay halka keen jibeerkaygii muxuu noqday marka minus jibeerku marka ma muuqanin oo wanku u qarsoono imkale laakiin maadu balaas noqday waa la muujinay hadaba si aynu u soo saarno maximization ka eriyada aan uga faa'iideysano intaan drift ka saarnay waxaan la nahay derivative of a with respect to x halkii waa inuu aad noo tabin kale is equal to kan maxaa la hadaa waa 2x halka waxaan la nahay minus 1 times 42 and 432 minus 432 x taa la jibeerkaga marka numir ka jarnay in badan baan soo dhiganay de labadiiba isku tagay maxaa noo soo baxaya minus 2 noo soo baxaya maadaama aynu qiimo ku bedelanayno waxaynu oranaynaa 2x minus 432 divided by x minus 42 hoosta ay keen hadaba ardayo derivative of a with respect to x is equal to 2x minus 432 divided by x square by not si aynu maximum langasiska u helo dee waynaan idhaahnaa waxaan soo dhiganay stationary pointka meesha maximumka waxba gradientku zero ba halka meen zero ku bedelayna marka kasi zero ku bedelayna zero is equal to 2x and sunday 2x times the day ilaa waxa weyn waxa weyn furfurnaa mise horta waxay noo leekaysay horta ay noo leekaysay intii naan furfurin 32 divided by x square hadaba selectan baa la xalinaya waynaan furfurnaa waynaan idhaahnaa 2x times 1 ama waan labada LCM kugu raadinayo labada LCM kugu waa maxay x square bay noo soo baxaysa x square 1 qaybi x square la 2 ku dhufo 2x cube x square qaybi waa 1 1 na 32 ku dhufo waa 4 3 2 weeyaan then waxaan sameynaynaa cross multiply intaa hoose 0 ku dhacay intana 1 ka ku dhacay maxaynu leenahay marka 1 intaa ku dhufo waa 2x cube minus 4 3 2 equals 0 equal 0 inaga wareej 32 ga waxaana 2x cubic equal minus 4 32 balas afar marku wareego ma noqonayo inku minus ma noqonayo balas ma noqonayo dhinaca kasta 2 qaybsan x ku helan kiriye 4 32 gala u qayb balas way isla baxaan x cubic is equal to labada marka la isku qaybiyo waa 1 waxaan moodo 6 waa 2 4 2 6 waa 216 labada markan isku qaybino waxay noo soo baxay 216 bay noo soo baxay haddaba x keliya nu baahnay dee san x keliya u helo x keliya maxay laagta cube root of 216 xaggana cube rootkan ka saarayo dib kaad powerka 3 ka saaran way isla baxay tirada marka saddex jeer la isku dhuftay nasiisa 216 waa maxay waa 6 weey x maxay noo soo baxday waa 6 haddaba dhinaca subxana noqonaya dhinaca subxana noqonaya 6 haggana maxay noqonaya 6 maxay naga dhiman y dhinac ana hadaba inuu maximum ka dhigayo iyo inuu minimum ka dhigayo marka kharashka waxa la yeeyay inaga dhinaca minimum cost ka dhigayo soo raadiyo soo raadinna marka hadaba fine y raadinna fine y way maxay noo leekay laba niga waydaysana way waxay noo leegtahay 48 loo qaybiyay x square waxaan leeyahay 48 loo qaybiyay halka waxaan ku bedelana 6 square dadna hadana y is equal to and 108 divided by 36 108 marka 36 soo qaybiyo 108 36 soo qaybi waa 18 way lama 3 way waa 3 way 3 marka labada dhinac ayaa waxay ka dhigayaan least cost bay ka dhigayaan marka shaxankeena la qaato dhararka marka la qaato 3 base kale 6 la qaato ee la doonayo sabahashay inuu sameeyo saxar dheer ama qosol dheer inuu sameeyo kuwa kharashka least cost kharashka ugu yar dhinacyada uu ku kacayaa waa ka
waa maxamed cali aadan ile ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.